meeshaan isku imaanay horta wax anaga dhan oo danaa hadaan nahay reex amar jajab iyo degmooyin kale adirskana waana sidii annaga xaafadaheenii ay amni ku heli lahaayeen waa ogtihiin gobolada dalka waxaa ku socda la dagaalanka habaarista marka iyadoo dalkii ku jirta faran oo goboladii dalka ay dagaal ka socdaan in degmooyinka gudaha ah ay xaatee fal arkaysa ka dhacaan waa wax annaga dhammaanteenba nijabno saas darteed waxaan xaatee mar walba u garab taagannahay inaan ka sifeenno habaarista wixii gudaha ah waxaa la rabo inay soo gudbiyaan xogahana waa idinka waay maadaama aad dadka dhalinta degmada aad tihiin oo intaasoo sanana aad maxaatee qaarkiin ku dhashay qaarkiin 10 sano 15 sano deganaayeen inaad soo sheegtaan wixii dool ah oo aan degmada deganeen sidoo kale dadka laga kireynayo guryaha mar walbana waa la sheegaa waa in lasoo marsiiyaa habraaca lagu xaqiijinayo amniga sababtaa qofaa guri kasoo kureysay wuxuu yahay lama yaqaan qofka ku dhibaateen lahaa waaye midda kale waxaa ogaataan khabaarista uma kala soocana ama dowladda ha u shaqeeyo ama shacaba ahaada ama meel kale ha ka tirsanaado waa ogeedeen qaraxada ka dhacay soobe waxaa ku la'day waa dad maata ah waxaa hooy siiyey oo qariyeyna waa dad annaga naga mid ah marka mar walba waxaan mar walba waa inaan diyaar u naqanaa inaan maxaa heestay khabaarid aan walaal laga dhigan walaal ma galo ehel ma galo wuxuu galna ma laha waa fahamteen soomaa qof adig ku dilaayo oo hooyadaa dhaafeen oo aabbaha dhaafeen oo walaalkaa dhaafeen oo ehelkaa dhaafeen oo soomaalinimo ku dhaafeen oo diin ku dhaafeen oo diintiina kula sheeganayo waa dhibaato waxaa maxaata qarina annaga waa runtiin isku sheegna waay maanta haddii degmada xamar jajab iyo degmooyinka kaleba dadka degan ay yidhaahdaan hebel annaga nagama tirsano waa kooxda khabaarista iska qabta wax dalkao dhan waa noo hagaagi lahaa laakiin waxaa qarsanaya oo dhaawiciisa qarinaya oo asaga ruuxiisa baxsada soo ah qarinaya oo guriga gadaashiis gelinaya markii hay-adaha amnigu imaadaana dhahaya wiilkayga waay wax isma sameen annaga waay waxaa loo baahan yahay inaan iska baryeelno qof soomaalinimo aan kugu dhaafeyn oo diintiina kugu dhaafeyn oo maxay haatay qofka maskiinka aha oo saaka baxay oo shaqo tegay qarax la fadhiya waddada oo leenayo inaan qarsano ilaahay xaqiis miya aakhiro waa la su-aalaa waana lagu weydiin doonaa qof khabaarij oo akhrisay ama meel aad ku og tahay oo dhibaato sameeyey ama aad gacan ku siisay ogow asaa la mid ah sidoo kale daraagiska dhalinta hadda waxaa aad iyo aad ah maxaatay u baasa waa daraagis haddii aa lahaayeen xashiishka calaqa taabuuga balaayada lasduro waxaasoo dhan waxa waaye waa waana wax ka mid ah amni darada wax sababaayo waay maanta qofka markuu daraagis isticmaalo oo uu caawo waayo wuxuu daraagiska ku gato wuxuu sameynaa markii ugu yartahay inuu wax dhac geysto taleefoon dafo tuuriiq qaato luuq galo qof maskiin aan ka qaato qofkii isku dhejiyo u gelay sababtoo ah wax ka awood badan ahaayo inaan dadka daraagiska si dhallinyarta ah ugu badan aabiyaalna waa joogaan in caruurtiina laga warhaayo caruurtiina laga warhaayo la kontaroolo meelaha ay tagayaan la ogaado sidoo kale hay-adaha amnigana waa inay usoo sheegtaan meelaha daraagiska lagu yiriyo laguna cado aad dhahdaan meel hebel guri hebel waxaasaa maxaa haata lagu sameeyaa dhibaataasaa ka tagan si loola dagaalamo insha allahu tacaalaana jawaab deg degana laga bixinaa haddaad soo gudisaan 24 saacadood wax ka yar aa jawaab looga bixin doonaa qofkii sidoo taliyaha sheegay qofkii khabaarid soo sheega anu guddoomiye ahaana laygu imaanaa abaalmarin $2,000 qofkii soo sheegay oo yidhaaho hebel khabaarij waay waa kaasaa ha la ogaado ana ugu imaanaa qofkaas laakiin idinkale inaa hay-adaha amniga la shaqaysaan oo qofkii aad ka shakisaan oo dhahdaan maxaate qofkaan oo ka shakina ma naqan guddoomi waaxidee liidiin guddoomi laameeddaa liidiin waxaa nala shaqeeya nabasugud nabasugudaa nala shaqayso buliisaa nala shaqeeyo waxa waaye laba tallaababa askari yaa jooga waa inaad u sheegtaa waaxda waa tan waa
degmada iyo amniga iyo guud ahaan dalka insha Allah ta'ala balan miya waxa shaqeyno hadu ilaahay raado aad iyo aad aan u maasantiin insha Allah ta'ala hadda wax waayo waa hoosheena gudigali doona waxa waayo ciidanka la bixi doona qofkii waxa haatay hooshooda ayaga ka ayaga hooshooda u deeneena marka ciidanka iyo hay'adaha amniga iyo degmada kala la shaqeeyo aad iyo aad aan u maasantiin